gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi gudoomiyaha ururka Toonsaab, kaasi oo uu ku tilmaamay inaanu fahansanayn caqabadaha hor yaalla doorashooyinka Soomaaliland. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaan cadeynaynaa halkan inay ka muuqato gudoomiyaha Soonsoof inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishanka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaas oo muddeysan 12 December 2019 oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda aanay isla diidanayn. Halka waxaan ku cadeynaynaa komishanka doorashooyinku inuu ku aasaasan yahay sharci, waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn inuu qof intu iska qaato wuxuu doono ama meeshu doono la marayn. Marka komishanka waxaa lagu magacaabaa sharci, nidaam sharci baana loo maraa, hadday xubnihiisa tahay, hadday tahay waqtiga joogayaan, iyo hadday tahay awoodda ay leeyihiin, awoodda doorashada iyo diiwaangelinta iyaga u xilsaaran oo qarankan u xilsaaran, ugana la xijeelo badan qof kasta inay doorashadu sidee noogu dhacday 2013 November ay noogu dhacdo tana, annaka qof kasta kala la xijeelo badan. Waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha inaanu fahmin aanu u baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission waqtigiisi ku jira uu leeyahay habaneeyaan kuraasidu amarka bixinayo, isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-ad aad asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba, ee ah hay-ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa hay-ad inuu garto xayndaamka sharciyu ku isaga ku hareereysan, hay-adna waa hay-ad ugu sarreysa marka doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xiriira oo dhan waa hay-ad haysata. Waxaanan aanu maxayday run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku arabaabay miidiyaha la dhageysanayay inuu yiraahdo saddexdii xisbi la wada shaqeyn lama laha komishanka, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa inuu been fariimay maxayday gudoomiyaha maxayday guurtiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa inuu yiri komishanka uu been fariimay oo uu yiri waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha xisbiyadoo dhan iyo labada golaba, halkuu ka keenay isagan su-aashaa dub u weydiinaynaa oo aanu maxayday ka rabnaa. Waxaanu markaanu dhageysanay nooga soo baxday inuu yiri gudoomiyaha guurtiga lamaan kulmin, laakiin miidiyahan ka maqlay dee nin mas-uuli ama qof mas-uula maaha afkiisii. Waxaanu arkaynay oo kale inuu ku hadlayay afkii suuqdiga ahaa ee magaaliga ahaa oo madaxweynaha qaranka oo sharaf ka mudan uu lahaa bahashii aday ka hor taalaa bahasha riix adeer maaha maxayday sida loo wada xiriiray dowliga ah, taasu maaha doorashadii u muddeysnayd timelinekeedii ama jadwalkeedii, waxeedii oo dhanba waa diyaar. Waxaa la eegayaa in maxayday madaxweynaha saddexda xisbi ay u diyaar garoobaan, dadweynuhu u diyaar garoobo si lagu galo doorashada, maaha in la dhabar jabiyo iyadoo la wado isu keenid waanwaan isla tashi, iyadoo la wado in la dhabar jabiyo maaha oo dhabarka laga wareemo. Waxaa la qarankay u taalaa qaranka aanu ka midnahay kulligeen inaanu gamcaha isku wada qabsanno si doorashadaasu ay noqoto doorasho tii aynu qabannay 2017 oo kalaa. Kala diriddan uu gudoomiyuhu ku dhawaaqu leeyahay haday ku hortaalay kala dir, annagu waxaan u aragnaa sifa sharciga madaxweynuhuna sharciga kama sarreeyo, qof sharciga ka sarreeya ma jiro, sharciga la marayaa. Inayow markaa sharciga habaal marin caqabadahan aanu sheegnayna maaha komishanka caqabada. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka ee Soomaaliland waxaa sidoo kale uu ka hadlay shan caqabadood oo hor yaalla qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliland. Caqabaduhu waa shan caqabadood oo ay nala qaateen xisbiyadu. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan madaxweynaha oo run ahaantii ilaa maalintii uu kursiga ku fadhiistay diyaar u ahaa marka soon iska aragna arrinta doorashooyinkaba inuu isagu xaggiisa ka diyaariyey wixii kaga habboonaa. Markii ugu dambeysay inuu yiri budgetkaana maxayday meel aan ka keenaba keenaya, markaa waxay u eeg tahay inay ka go'antay komishanka doorashooyinka inuu doorashada qabto, inay ka go'antay madaxweynaha iyo xukuumaddiisu inay doorashada qabtaan,
marka golihii baarlamaanka ka go'antay xeerarkiiba hadda lagu jira ee doorashada markaana waxaan u aragnaa inaan maxaydee laga duwin wadadeeda wadadeena laga duwin oo aan laga dhigan mashruuc yaan mashruuc laga dhiganin komishanka doorashooyinka ee maxayde qaranka shaqadiisina uu haystaa maxamed faarax bile television k star hargeysa